نبا أبيه با وهني ويلير وحقول أب دتك وانا أحسن أدونك كم واران دتك وانا أحسن أدونك كم واران سيدا وجو صباح ديبو انتو دخان ورسلي درس كيو ده صوت هري يسوشيد إلا مرة إلا أدونك بريسيو تشوكو ربع أرت بارلمان ده واسكا صحصو هذا ربطين بريسيو تشوكتو ثوريا ده دروين اسكا بضطو dad ka wanaagsan kuma waaraan baarlamaanada xubnuhu ka jooga mas'uuliyiinta kale ee dawladda aqoonyahanka dhalinyarada dhamaan inta ka soo qayb gashay barnaamijka senatorka aynu caawa xafladiisa u joogno abdulwali dhamaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaam kadib وها لابا ميلود بي ارنتو يغا خصي ساي هورت مركه ورا دي عبد الولي غولها يغي ايو يومي هو واجب سو دوينتي سو غار بي انغا نو سي تاي ان سو دوينو اقل كسره مر لبادنا سيدي خيل لبان فراحو شيكتي وا هبر يور غولاي سيدي بان كجيره مركا حاج عبد الرابن اللي دي جيري با وخو مركا وقفكو هذلك هاجاتيو مركو هذلك حميه لغو دهو وريات وا يو نكا هادليا يو خورن جيري ما قان حتى ادير بو يها يو خورن جيري ما قان مركو هذلك قورخيان و خورن جيري ان ادير كي روما دالاي ادير بانو مركا مركا كان واو اصل كيبا عبد الولي رنتي كرتي يو ددال يا اقون ان ادير تا دشا وا واخ وين كلا يودن ادن ما شاء الله والسلام شرفتي ان سيدي سنترى هو شاغان حفلته وسود وين يو كافتن يو شاكو سيريس فضل لو بابا هنا ماركي سيدي سنترى عبد الحكيم شركي دور هذا اقل كسران عبد الولي ويني ماركاسان صوتك وهاوستيس وقدر ايام مسجي وركو مسجي فانودر عبد تيكو ميكو كما عين هو كاسو ماركا حفيز كريس وسيريس كاد shaqadii murka waxaan xasuustay baashuna serious baa hadan idii sheegaya baashu horta waa inaad serious oo karti badan laakiin kartida la gashay prime ministerka maalintii wasiirka laga dhigay la dhaarinayo wasiirada ayaa waxa la soo qoray moogtahay balanta waxa la dhaarinayo wasiirada saddex saac subaxnimo sagaal ka la yimaado marka waxaan sir weynta saadaahday toddoba dib intiga baarlamaanka هذا والله هو سيناس سو بارلمان كما لم يتوقع لفرا تدوا دي مركا عسكرتي وإلي يابتاي وعلي نبالك ما يسكر نخو مركا حنا هدان نخو بلا بيش ورو اسكا سوي يابا كوري باش اسكا فرداي بلا مثال shaqadu aad dowli marka harto shaqo badan badan ba ka soo horaysa oo u baahan todobaad subaxnimo 7 o'clock in the morning en waxa kale oo jira waa aad dowli waa nin media oo karti badan oo aad u karti badan waxaan ogahay inuu shaqo badan qaban doono dardaaran badan uu qabaayo kan ka horeeyo waxa lagu yiri baarlamaanka waxba la iska dhiciya nimba aabihiiba waaniyay wiilyar wuxuu ku yiri aabo dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan sidaa uu ogow subaxdii buu intuu dhagxan urursaday deriskii oo dhan soo tuuriyay oo soo shiiday ilaa ma rabo ilaa adduunka bariyasiyo joogu rabaa horta baarlamaanadu waa iska saaxso haddaad rabto inaad bariyasiyo joogto tuuriyadaadu waa inay iska badato dadka wanaagsan kuma waaraan baarlamaanada dadka wanaagsan adduunka kuma waaraan soomaahayn dadka wanaagsan baarlamaanka
dadka xubin taa dadka saalixiin taa buu jeed aan sawta waxaan xasuustaa kelmad yar oo kala soo kaabinaya lillaahi hadaa aad isaga daacataa qalbigaaga iska boogtaa anaga waxaan qalbi xabxab qalbigaagu sida qaraqara haduu iska noqdo aad u shaqeynaysid maalin baa aqalka sare anagoo joognaa ninbaa wuxuu ii keenay warqad xirsana tan ii saxiix marka ninkoo nin weyn aan ixtiraamka aan u hayo ya ilaahiya aqaan ilaahiga og yacni naftaada hadduu idhaahdo kaalay keliyaha mid isii ninkaa waa siin lahaa qalinkii waan soo qaatooda maana mama eeginba waxa warqadda ku qoran moogtaa mama eegin warqaddan ii saxiix bii markaa soo qaado saxiix markaana siri ayaa senataran aada saaxiib u nahay odayaasha yaqaaniin oo senator muuse suudi la yidhahdo soo jabay baa yaaka fadhiya boqol jeer soo jabay gacantuu igu dhigay muuse suudi yeelxo gacantuu i qabtay igaarkee buu yidhi wax aanad aqoon ha saxiixin wax aanad aqoon ha isku saxiixin yacni baasha khibraddu waa mucjiza moogta markii qalinkii baan dhigay markaa wixii baan eegay waaba mooshinba mooshinba hoosta laga gelinaya saxiixaa gira waa ku dhaca horta shaqada kaasoo horeysaa haddaan abti mid kuu keeno xitaa iska si fiican isaga akhri dhinaca kale waxaad kuu dheer adiga waxaad ka soo jeedaa gal mudugo shaqo badan kaaga baahan iyo hawl badan iyo tacab badan meelaha qaar waxa laga yaabaa senator sida lagu noqdaa inay iska fududahay meelaha qaarna way adagta gal mudug waxaa ku badan waa ognahay challengiga iyo dagaalka iyo ragow rag iska dhacda ayaa ku badan marka wax badan baa lagaa filayaa kursigan maalintii allaahi raxmee marxuumkii ka dhintay xareed senataran aada u jecelaho isku gudinahay oo isku tiibnahayo maanaan kala ta dhammaan buu ahaa marka ducadayadi waxay ahayd ilaahu beddel khayr qabanasi horta ilaahay beddelkii waa nasiiyey soo dhawaabtay haddaad u mahadsan tahay waxaan u mahad celinayaa mar kale kasoo qaybgalayaasha waa diyaar baanu nahay inaanu senatarka berberkiisa istaagno guul weynna waa ka rajaynaynaa waa nin soo jabhadeeyey waa nin makaxa jabanaadir ay soo wada jabhadeeyeen maki saaxiibkay marka runtii wax badan baan ka filaynaa shaqo badan baan ka filaynaa contribution badan baan ka filaynaa de guuleysta aada iyo aad iyo aad ba umahadsanteen hambalyo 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 abta hambalyo waa maadsantaha senatore haddana waxaan u yeerayaa xildhibaan qaali shire internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah